قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين هدي إبليس ولي ونولي هاي حقي أيو هدبا كسوغن يحي سيدي أيو أمارايا مرين هبابين تا داتكا داتكو حايس ويديان حقي أيو كسوغن يحي إبليس هلكي أيو مامولكي سوكردي سن يحي نبيغو نبت قليئ إن حديث كوركي سهاها تيا حديث صحيح المسلم كويا لا أو يسووري جابر إلا هيا كرالي أهالي وحاو ينوغو شاغي مامولك إبليس إنو كدو اللي سن يحي بيها إن عرش إبليس على الماء waxa laga hadlayaa madaxa u sareeya ee shayaadinta arshigiisu waxa uu ka dulisan yahay biyaha hadaba waa halkee biyahaasi waa biyahe waa badweynte ilaahay ayaa og allahu aalam laakiin waxa jira tilmaamaha qaarkood oo laga yaabo inay farta inoogu fiiqaan meesha uu maamulkiisu ka dhisan yahay waxa jira xadiis kale oo isaguna ku sugan saxiixul muslim oo nebigu yiri innahu cinda barzakhil maa cinda barzakhil maa muxuu yahay barzakhu برزخو waa kala qaybiyaha oo kale waa marka ay baddu ka kooban tahay biyo macaan iyo biyo dhanaan baynahuma barzakhun la yabghiyan labada biyo ee kala duwani isuma talaabayaan iskuma xad gudbayaan waa ka barzakhu hadiskan nabigu wuxuu nagu sheegay shaydaanku inuu ku sugan yahay barzakha halka labada biyo aanay isaga gudbin arshigiisu waxa uu ku sugan yahay barzakha marka waxaan rabaa inaan hal arin soo hadal qaado hore ma u maqashay saddex xagalka loo yaqaano bermuda meesha waxaa ka dhaca dhacdooyin cid ka faaloon karta aanay jirin duulimaadkii 19 weli dhagahaaga ma soo gaadheen duulimaadka 19 ee la waayey ma maqashay duulimaadyadii iyo maraakiibtii tirada badnayd ee la waayey ma ka warhaysaa diyaaradii la odhan jiray the star tiger ee 1984-kii la waayey waxaa la helay diyaarada sanduuqeedii madoobaa waxay maqleen duuliyaheedii oo leh waxbaan arkaa waxbaa ii muuqda aanan garanaynin waxa uu yahay idana may garanaynin waxa uu uga jeeday hadalka waxbaan arkaa waxba ii muuqda kadib waxay yidhaahdeen gurmad degdeg ah ayaan ku soo direynaa wada hadalkooda waa la duubay internetka ayaad ka heli kartaa waxaad ku qortaa black box of the star tiger gurmad degdeg ah ayaan ku soo direynaa soo okay maaha ayay weydiiyeen duulihii wuxuu ugu jawaabay maamulka diyaaradda gacanteeda uu ka baxay awood uma lihi inaan diyaaradda maamulo waxay kadib haddana waxa uu yidhi cidnaha soo dirina qofna ha naga soo daba dirina ma jirto cid wax noo qaban kartaa hanaga daba imanina wax yar kadibna codkoodii wuu dhamay ma aha hal duulimaad waxaa jira duulimaadyo badan iyo maraakiib tiro beelay oo lagu waayay saddexagalka bermuda sidaa awgeed dadka qaar ayaa isweydiiya ma laga yaabaa halkaa inuu ku sugan yahay maamulkii shaydaanku allaahu aclam ilaahay ayaa inaga og laakiin way noqon kartaa sida xadiiska jaabir nebiga uu ka soo wariyey uu tibaaxayo ibliis arshigiisu waxa uu ku sugan yahay biyaha ciidamadiisana halkaas ayuu ka soo howlgeliyaa ka ugu jecel yahayna waa kadhibta u badan iyo tafaraaruqa u weyn ummadda dhexdhiga ciidanka ugu dhow ee sida tooska ugu shaqeeya ibliis waa jinka oo ibliis lafsarkiisuba waa jin isaga inta ay amarka ka soo qaataan ayay muddo kadib u keenaan warbixinta waxqabadkooda jinkuna waxa uu la xidhiidhaa ciidanka darajada labaad oo aadamaha ah waa kooxaha illuminaatiga qaabkaas ayuu ibliis ku meelmariyaa qorshayaashiisa caalamiga ah haddii aanu nimaadna qaabka ay u dhisan yahay haykalka maasooniyaddu jawooyinka gaarka ahi waxay u kootaysan yihiin xubnaha walaalaha cad oo ku fadhiya jawooyinka ugu sarreeya ee darajooyinka maasooniyadda oo kale ah inta u dhexaysa 7 ilaa 13 waa sida boqorada faylasuufiyada baadariyada
golaha iyo gudiga gaarka ah. Heerka kala sarreynta waxaa lagu talagalay xubnaha walaalaha casaanka ah oo iyagu leh darajooyinka maasoniga ee dhexe oo ah inta u dhexaysa 4-6. Dadka waxaa ka mid ah Bill Graham Society, Round Table Group, Grand Inspector iyo Perfect Pontiff oo dhammaantood ah kooxa maasoniga. Heerka u hooseeya waxaa ku sugan kooxaha walaalaha madowga oo iyagu ah kuwa ugu darajada hooseeya jaranjarooyinka darajada maasoniyadda. Waxay ku jiraan inta u dhexaysa 1-3. Waxaa ka mid ah Skulls and Bones Leadership, Craft Practicing, Witch Knight iyo Templar 7. Yay kula tahay inuu ka dambeeyo maamulkan caalamiga ah ee cusub. Waayo ama waa maxay waxa ka dambeeya arrinkan oo dhan? Haddaba si aynu taa uga jawaabno, waa inaynu hoos u dhacdhacno. Horta kuwan marnaba ma aha, sababtoo ah maanta ayaa la keenay berina way tegayaan. Waxay boombal u yihiin nidaamka dawliga ah oo isagu shalay maanta berri iyo maalinka ka sii dambeeyaba joogaya. Obama ma aha. Waxba igama gelin haddii uu yahay ninka adduunka ugu awoodda badan, balse isaga ma aha. Sida kuwii hore, isagu waa boombale. Sidoo kale, qof kasta oo qabta shaqada uu hayaa isaguna waa boombalo. Sababtoo ah maanta marka la doorto berriba wuu tegayaa. Madaxweyneyaasha iyo hogaamiyaasha waxaa bedelaya booskooda madax iyo hogaamiyaal kale, laakiin sistemka iyo nidaamka hagaya isma bedelayo. Sababtoo ah waxaa jira wax dabada ka riixaya oo keenaya in nidaamku marnaba aanu isbedelin. Waxaan dabada ka riixayaa ma aha shirkadaha. Shirkaduhu waxa ay buuxiyaan booska hanashada maamulka, balse ma gaadhsiisna heerka yegelelista sistemka ama nidaamka. Ma aha dadka dul fadhiya miisaska ee go'aamada gaara. Waxaad hoos u sii geli kartaa harka. Waxaad ku sii dhowaan kartaa isha arrinkani ka soo burqanayo, balse weli fari kama qodna. Xataa godka guntiisa ayaad soo taaban kartaa. Markaa waxaad gaari doontaa dad ay ka mid yihiin Rochel iyo kuwa la midka ah. Halgudhigoodu waxa uu yahay nama aragtid, balse noloshaada annaga ayaa maamulna. Hase ahaatee waxaa jira heerar intaas ii dhaafsan. Waa halka uu arrinku ka imanayo. Haddaba, waa halkee halkaasi? Arrinkan oo dhan cidda ka dambaysa waa awoodda dadkii hore ay u yaqaaneen Archons, iyadoo ay jirto magacyo badan oo kala gedisan ilbaxnimooyinkii kala gedisanaa inay u kala yaqaaneen, haddana waa isla awooddaas uun. Bariga fog, bartamaha Ameerika iyo meelo kale waxaa looga yaqaanaa abeesooyinka ilaahyada ah. Qabiilka Zulu waxaa u yaqaanaan Jitahuri oo ah ubadkii abeesada. Waa ilaahyada Anunnakiga ee ilbaxnimadii Soomaaliyeedu ay caabudi jireen. Waxay walaalo abeesadu midaysay ay la yihiin bulshada ku dhaqan waqooyiga Ameerika. Waa shaydaamada Kristanka. Dadka Muslimka ahina waxay u yaqaanaan jinka. The Islamic and pre-Islamic world, they're called the jinn. Qaabkooda dabiiciga ahi waa mid firfircoon u dhashay. Ibliis waxaa loogu yeedhaa shaydaanka weyn ama shaydaanka shaydaamada. Marka nidaamkan maanta adduunku ku shaqeynayo waxaa ka dambeeya Ibliis. Ciidamadiisana waxa uu u diraa abuurista isku dhacyada iyo ismaandhaafka. Agtiisa ka ugu darajada weyni waa ka fitnada ugu badan abuura ee ummadda madaxa isu geliya. Marka ay soo laabtaan si ay warbixinadooda u tabiyaan, ayuu midkood yidhaahaa, waxaan iyo waxaan ayaan sameeyey. Markaas ayuu Ibliis ku yidhaahaa, waxba maad qaban. Shaydaanku waxa uu la fadhiistaa shahaadiintiisa iyaga oo warbixintooda u gudbinaya. Markaasuu mid shaydaan ahi odhanayaa, sidaan ugu waday ayaan nin ku kalifay inuu sinaysto. Xadiiskan waxaa lagu soo wariyey Saxiixul Bukhaari iyo Saxiixul Muslim. Waa xadiis saxiix ah. Shaydaan kale ayaa odhanaya, nin baan u horseeday inuu waxado, nin baan ku kalifay inuu sidaas sameeyo, mid kale ayaan dembi hebel ku riday, gabadh baan maanta xijaabka ka dhigay. Siday warbixinaha ugu tabinayaan, ayuu mid ka mid ahi odhanayaa, maanta waxaa ii suura gashay nin iyo xaaskiisii inaan kala kaxeeyo. Ma garanaysaa wuxuu Ibliis odhanayo? Haahey, adiga ayaa shaqadii la rabay qabtay. Nicma anta ant, adiga ayaa iga farxiyey. Markaasuu madaxa taaj u gelinaya. Xadiisku waa saxiix oo waxaa soo wariyey Jaabir radiyallahu canhu. Bal u fiirso, sinadu waa xaaraan, xaditaanku waa xaaraan, xijaabka gabadhu inay iska dhigtaa waa xaaraan,
qof muslima in la dilaa waa xaaraan, balse furniinku ma aha xaaraan. Ma aha xaaraan ee waa xalaal. Maxay tahay sababta Ibliis dembiyada kale uu ugu farxi waayey ee uu furniinka ugu farxay? Waxaad isweydiisaa aduu, muxuu yahay hubka ugu weyn ee cadowgeennu inagula diriraa? Waa qaybi oo xukun. Markasta oo furniin dhaco, Ibliis waxa u suuro gashay inuu kala qaybiyo unugii ugu horreeyey ee bulshadu ka koobnayd. Markaad bulshada u fiirsatid, maxay ka kooban tahay bulshadu? Lamaanayaal badan oo isu tegay ayay ka kooban tahay. Waa sida gidaar leban iyo jaajuur ka kooban. Qoysku waa unuga koowaad ee bulshada iyo mujtamaca. Unugaa koowaadi waa lamaanaha. Marka qoyska la dumiyo, way fududdahay in bulshada la qaybiyo. Ibliis waxa uu leeyahay qorshayaal waqtiga midhahooda la goosanayaa ay dheer yihiin. Inama qabsan karo inta aynu midaysannahay. La soco qaybaha soo socda insha Allah.